magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa magaalo soo martay marxalado kala duwan tan iyo markii ay meesha ka baxday dawladdii dhexe ee Soomaaliya waxaana magaalada muqdisho ka dhacay dagaalo sababay burbur iyo barakac muqdisho 4 sano ugu dambeysay waxay ka soo kabanaysay dhibaatooyinkii amni darre ee saameynta ku yeeshay waxaana soo hagaagayay rajada amni ee magaalada taasoo ay ku cadaynayso horumarka ka socda magaalada gaar ahaan dhinacyada kobaca waxbarashada caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada kuwaasi oo kor u qaaday bilicda magaalada muuqaalka magaalada muqdisho ee waqtiyada habeenkii waa mid ka duwan kan aadmaanka ku haysid waxaanad kula kulmaysaa goobaha lagu caweeyo dhalinyaro u soo caweystay goobahaasi oo qaarkood ay furan yihiin ilaa iyo labada habeenimo amniga muqdisho waa fiican yahay runtiina waxay u muuqataa inuu soo hagaagayo dhinac kasta dhalinyarada reer muqdisho runtii waxay qaataan waqti fiican oo ay ku sheekaystaan oo xaaladahooda isku wareystaan oo arrimaha ay u baahan yihiin ay ka hadlaan oo farxadooda iyo baashaalkooda iyo noloshooda iyo waxyaabaha taariikhoodii hore oo ay soo mareen la xiriirana ay isku weydaarsadaan ay ka baxday transitionka ay ku jirto revival inay isbedelayso dhinacay u socotana tahay dhinacii horumarka iyo nabadgelyada wadanku waxaad moodaa inuu ka sii baxayo xilliga conflictiga colaadii dheereed ee lagu jiray waxaanu gelaynaa marxalad wadamada burburoo dhan loogu yeero post conflict oo ah khilaafkii iyo colaadihii xaaladihii laga baxo run ahaantii markan xamar imaade iyo hadda waxyaalo badan ayaa isbedel keenay laga bilaabo xukuumadda cusub ee dhalatay iyo nabadda ay ka mid dhaliyeen caasimadda muqdisho ayaa u sababa inay dhalinyarada u soo baxaan caasimadda magaalada ama goobaha lagu kulmo ay ku sheekaystaan ay iswadaarsadaan xog taas baa u sababa hadda waxaan ku sugannahay wadada number 4 oo ah wadada ugu mashquulka badan magaalada muqdisho maadaama ay aad u isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha kala duwan hadda dhinacayga waxa ku sugan wiilkan oo aan halkan kula kulmay walaal magacaaga marka hore Umar waxaan kugu soo dhaweynayaa Universal TV waxaan jeclaan lahaa bal inaad iga warbixisid waqtiyada habeenkii iyo dhanka amniga ee magaalada muqdisho waqtiyada habeenkii hadda taan waxaan nabad iyo waxa in nabadda muqdisho ay soo siyaadayso muddo ugu dambeeyay oo wax qaraxa iyo wax magaciisa iska dhicin amniga magaalada muqdisho dhabaantii aad ayuu wanaagsan yahay dadku habeenkii waad arkaysaa baabuurtu way soconaysaa dadku sidoo kale goobaha lagu caweeyay tagayaan dhabaantii amniga magaaladu aad u fiican yahay meeshaan joogno hadda korkeena ku taalo kale time out la dhahaa meel oo dadku ay shaah ku caweeyaan oo ay fadhiistaan waaye marka waxaan dhigi karnaa amniga magaaladu aad buu soo haagayaa aad buu soo fiicnaanayaa oo waxna aad loogu farxo amniga waa u jeedaa wadanka sidii u soo kabanayo bilicda magaalada habeenkii waa xilligan la joogo waxa waaye waa 2 saac iyo jab 3 saac 4 saac xilligan ka hoynaa dhalinyarada magaalada muqdisho hadanahay soo waxa dareemayna isbedel badan inuu wadanka muuqdo xagga amniga isbilicda magaalada waxyaalo badan laga soo kabanaya waagi hore iyo hadda isku mid maaha soo marka waxaan rajaynayaa intaan in ka badan inaan xal lahaa ku noolaan doono dadka dibadaha joogana waxa leeyahay wadankiina saan u qurux badan yahay ku soo laabta wadankiina xamdi xaaji October telefishinka caalamiga ah ee Universal muqdisho